dagaal culus oo u dhaxeeya ciidamada dawladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ay kaabayaan ciidamada daraawishta galmudug iyo kuwa deegaanka ah ayaa maalintii labaad waxa uu ka socdaa deegaanka Qaycad oo hoostaga degmada Bacadweyne ee gobolka Mudug waxaana sida goobjoogayaal deegaankaasi ku sugan ay soo wariyeen dhinacyadu ay isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan iyadoo dhawaaqa rasaastana laga maqlayo meelo ka baxsan deegaanka lagu dagaalamayo saraakiilka tirsan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa daraawishta galmudug ayaa sheegay in al-shabaab ay jab xoogan ku gaarsiiyeen dagaalka ka dhacay aagga deegaanka Qaycad ayna kala wareegeen fariisimo ay horey ugu sugnayeen oo deegaanka laas gacameeyo uu ka mid yahay dhanka kalena saraakiishu waxay sheegeen inay ku sii siqayaan magaalada Bacadweyne isla markaana ay suurtagal tahay in saacadaha soo socda ay gacantooda soo gasho ciidamada dawladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa galmudug oo sidoo kalena garab ka helaya ciidamo iskood isku abaabulay oo deegaanka ah ayaa dhowrkii toddobaad ee la soo dhaafay waxay al-shabaab kala wareegeen deegaanno muhiim ah oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug oo ay ka mid tahay degmada qadiimiga ah ee Xarar Dheere ku soo biir asxaabta CBA TV si aad ugu xirnaatid aragtidaadana nagula wadaag qaybta faallada mahadsanid واو اسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عادش بسيط واحد كوش بتحل مفرم 10 دولار بعد كوش بنكرتها شنبات كوش بنكرتها شنيه تومبات كوش بنكرتها لبات تومبات كوش بنكرتها